halkaan aan joogna ee hawl noo socota muddo asbuuc ah ku saabsaneed rabunka dadka degan cabasho ka ahaa ee amni darro iyo raagis saldhiga uu noqoto muddadan hadda aan taaganahay ayaan waqtiga waqtiga badan waxaan ka wadnay hawlgal waxaan u mahadcelinaa ilaah subxaana watacaala kabacdina waxaan u mahadcelinaa ciidamada ammaanka oo isku duuban qaybahooda kala duwan oo runtii muujiyey shaqo adag dhowaad toban beri ayay halkan ka shaqaynayeen waxayna uga shaqaynayeen sidii aan u kala fahmi lahayn dukaamada lagu galo daroogada iyo dadka kale oo ganacsatada ah runtii intii aan hawlgalkaas ku jirna waxaan aragnay wax cajiib ah waxaan aragnay meel ka mid ah meelaha ugu halista badan inay waddadaanu noqotay in waddadan la keenay daroogada noocyadeeda kala duwan oo bulsho aad u badan ay ku jiraan ciidamo meelo kale ka yimid iyo dad shacab ay isticmaalayaan oo dukaamo lagugada dukaamadiina had moodo dukaamo iyo dabakaayooyin kala lagugada cabitaano iyo wax lamida lagugada iyo qaarna ay farmashiyaal yihiin ayaan aragnay marka go'aamaan soo saarnay waad u jeedaan howlgalaan ka qabannay kuwa dadkii ayaa qaatay kuwa waa xirnay kuwa shatigaan kala noqonay kuwana degmadahoodan oo dhan aan ka mamnuucno sidaa daraaddeed waan u mahadcelinaynaa shacabka culammada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee inta naga codsaday markay gacantooda nagu tuseen annaguna aan ku dhowrnay waxaasoo dhanna waxay ku yimaadeen ciidankaas habeen iyo maalin roobka ku daahaya oo u taagan inay ammaankan aan haysanno iyo kala dambayntan ay soo celiyaan sidaa darteed degmada hodan ma dhici karto qof ka mid ah inaan ku aragno daroogo iyo dabakaayo iyo maqaayad iyo farmashiye iyo dukaan ismaer baartiga ka dhigayaan noocyo kala duwan u arkaysinaya gobolkan waa laga diiday gobolka banaadir sidaad ogtiin guddoomiyaha gobolka banaadir maalinka uu soo saaray mamnuucidda daroogada meel kasta looga daba tago yihi marka siday rabaan ay isugu ekaysiyeen meeshan habeenkii waxaa isugu imaan jirtay dad aan caqliga bini-aadamka aysan gelaynin dadkaasu halkaanay qaybaha kala duwan ee daroogada ta ku qaataanay kabacdi magaalada aadi jireen xabadaa la ridi jiray waxaa dhacday wax aan la arag oo la maqal waxaas marka waad u jeedaan xasiloonida tobankii beri ay bandowga ahayd ee ciidamada ammaanku ay kala baarayeen ee howlgalka uu ka socday sida ay nabadda u noqotay waxaan rabnaa shacabkeenna wax alla wixii dhibaato ku ah ayaa loo taagan yahay dalkeenna haddii magaaladii xasilooni ay heshay nabad maahan in daroogo iyo aan ugu harayno daroogadu xasilooni daradii ka tahay sababto marka qofku daroogoobo wuxuu arko u dhaca wuxuu halkan waa dilaa marka halistaas ayay tahay waxaa jira kuwo kale oo meelo kale naga jira oo hoteello waaweyn iyo maqaayado kale oo magaalada ku jira aan howlgalka wadnaa ayagana kuwaasna waa afka jari karnaa xaggee lagu arkay wax laleeyahy waa aroosyo oo lix saca habeennimo dadku aadayaan oo waagu markuu baxo waagu markuu beryaa laga baxaa waxaasoo dhan waxaan rabnaa inaan wax ka qabanno waxaanaan kala ogolayn wax dariiq yaalla ma ogelin dabakaayo xuno dariiq taalla iyo jaqaf meel yaal iyo dadkii hadda tarabuunka ood ogtahay nadaafaday aan ka qabannay siday ahaa jirtay iyo siday ay tahay waa loogyahay tarabuunka waxaan ka rabnaa meel ka mida meelaha ugu nabadda badan gobolka banaadir inay noqotay degmada hodan ma yeelayno qof maskaxdiisa wax ku soo dhaca inuu ku sameeyo xaq waxay uleeyihin sida dadku noolyihin inu noolaadaan xaq waxay uleeyihiin inay dhulkooda ay nidaamsadaan wadooyin in loo saaray xaq uleeyihiin oo wadooyin loo bixiyay xaq uleeyihiin dhulkooda inay dhistaan xaq uleeyihiin laakiin ma ahan maleeshiyaad abaabulan iyo balaaya inay haysato mana ahan waxa ay ku jireen wax loo dulqaado karo aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa taliyaha labada taliyaha garbahayga taagan oo la-aantood aan waxba qabsoomi lahayn iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda isagana qayb ka ahaa marka hore waxaan usoo dirnay dad aysan garanayn markaan liisgaraynay ayaan kabacdi kala noqonnay tallaabooyinka aan ka qaadilan ka qaadnay dadaan noo xiran kuwaan aan shatigii kala laabannay kuwaan dukaamadoodii xirnay kuwaan dhulkii ay deganaayeen ka rarnay waana wadi doonaa waan howlgal halkaan ku joogi doona maaha